suldaan maxamed suldaan cigale suldaan hooley suldaanka guud ee beesha maxamuud hirab ayaa ka horyimid qorsho uu sheegay inuu wado xildhibaana dhegey ugaas oo ka mid ah xildhibaanada beesha ku matala baarlamaanka federaalk ee soomaaliya suldaanka ayaa sheegay in xildhibaankuu u ololeynayo in wiil uu adeer u yahay la geeyo booska gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir taasi oo uu sheegay in ay tahay mid aan la aqbali karin waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in jagooyinka beesha ay ku leedahay dowlada la siiyo beelaha kale ee aanan xilalka haynin taasina ay tahay hanaanka cadaalada awoodqaybsiga beelaha arintan ayaa suldaanka waxa uu u cugsaday in jufada uu kasoo jeedo xildhibaan dhegi ugaasa ay ku fadhido kursiga xildhibaanka guud ee beesha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayuu ugu baaqay inuusan aqbalin rabitaanka xildhibaanka oo ka hor imaanaya rabitaanka guud ee beesha shirkayga janaa-id maanta wuxuu daaran yahay arrimaha kusoo kordhay beesha maxamuud hiraab ee duduble waxaana rabaa inaan ku balbalaariyo ninkan xildhibaanka ah ee yuusuf eegeelle ogaas yuusuf edhegey geelle runtii beesha maxamuud hiraab waa beel sharaf iyo qadarin iyo karaame ku leh ebeelaha soomaaliya waana dad ayaga iskaraameeya isqadariya soomaalidu waxay tidaahdaa haantiiyo haruubkeeda waxay subaga ku keenaan aduu kugu ron yahay iyo aduu kugu roon yahay marka waa dad wax isku quuri jiray oo ninka walaalkiisa waxa uu ku haboonyahay ama ninkaas meesha aqoon iyo dadnimo uu ku mateli karo beesha dhan uu kumateli jiray waayahan dambe waxaa soo cusboonaaday ama nagu soo kordhay wax aanan dhaqan ulahaa jirin haddaan nahay beesha maxamuud hiraab xildhibaan yuusuf geelo ogaas yuusuf dhegay waxa uu caadaystay muddo laba iyo toban sano ah inuu xil iskaga fadhiyo oo xilkaasna ay la leeyihiin beesha maqlisame xaqna umale manaha maqlisamea had waaa ka baxa dad fara badan oo aqoonyahana sida beesha reer nuur beesha reernur waa beesha ugu magaca weyn nabadoonadii iyo maaratay dadkii caaqilinta ahaa beesha duduble ama beesha maqlisame ay kasoo baxeen beeshaasi waaa soomaalidu ay kumamdmbesmmuduble waaa uu ku jooga ama taladiis ay ku taagan tahay tala xuseen cabdi io tala reer nuur maanta reer nuur waxa weeye xaq bay u leeyihiin guddoomiyaha gobolka hl howlaha guud in ay helaan waayo in badan bay usoo samrayeen intaasna waxa ay u qadsanaayeen waxay ahayd caqligooda iyo aqoontooda iyo inay iska horumariyaan walaalkan guriga badan marka xilkaas waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh beesha reer nuur maanta annaga waxaan rabnay beesha maqlisamo oo midaysan inay reer nuur geeyaan waayo caqligii beesha duduble waaye waxtarkii beesha duduble waaye reer nuur caaqiloontooda waaye marka waxaa ka dhashay ninkii la odran jiray nuur duduble oo gobolka banaadir ku jiray xubnihii hore kun sagaal boqol konton iyo shantii markii la qeybinayey ninkii taladaas lahaa gobolka banaadir xubin ka ahaa nuur duduble ayaa ka dhashay beeshaas qhaadiyu ahaa wiilkiisii wiilku awogu ahaana hadda abukata waaye dhulkan laleeyahay maaratay nomber afar ilaa cabdiqaasin wuxuu ahaa goof duduble waxaalahaa beesha bisy ninkii bixiyu ahaa cigaloolayna ninkii saxiixu ahaa marka dad sidaas ugusoo alafadiriray waaye maanta sanatarka duduble inaan aan la taaban marka ninkii sidaas ahaa reerka uu ka dhashay maanta in nin ugaas weeliya isagoo xildhibaan ah maaratay ilgwrein lagu wareejiyo ama uu magacaabo ama u wato waxaa sharaf darro waxay ku tahay dudubli dhegayna anaga waa iska qabanaynaa sababtoa kursigaas ugaasweheliya waa dadan jecelna waa dad nala dhashay xilal kale aqu leeyihi in lala goobo laakiin xilka gobolka waaa iskale reer nuur reer nuur ayaga ciday rabaan hasiyan warkaas fur iyo dacalu leeyahay madaxda maamulka madaxweynaha ugu sareeyo talada aday kaa go-daa anagaana tala kula leh madaxweyne kursigaas reer nuur baa iskale been iyo faataadhug lama rabo cid aan ka yeelayna male kursiga annagaa utashanna haddii aad rabto waad laali kartaa anagaa ku heshiinayna ayadoo dublo dhan kumidaysayaan ku keenayna waxaa kaloo jira dad walaaleyn ah oo mas-uuliyiin ah oo runtii dowladda magac iyo sharaf kuleh madaxweynaha tale kuleh annagana khadarin ugu leh dadkaasi hadda kahor kursiga beesha maxamed camal gaar ahaan cabdi maxamed ayay aada uga fududaadeen runtiina anagoo fixeerinayna sharafta iyo derajada dowladnimada iyo midda qiimaha ee dhaqanka aan u leenahay duduble walaalka inuu xtiraamoaarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto alicnk ahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmadla'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyaee